بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي وعنا ونكسن دا وضيال يدقستيالي دي لهانتي با بالكستو الجوكتان ايو سيكستو ادينو لسعوتان هالكاني وا اذا عبدا ايو تيفيغا الشبل لي او اد ستوسا انيغا لسعوتان دا وضيال يدقستيال دا وضيال يدقستيال وحينو هودا إذن كلينا هاي سند قورا وعن شبكة دا أورباه انتا شبالة أيا وحي ادوال دقيسا سقال يتوم سند قورا دي كسوريغتي مركي لدي بدا لو تاقي وحانا اي كوبيغان تهاي لحدا مي سند دا لباكم كوي لباتن markale iyo markale waxaan idin leenahay sanad guura wacan hadaba barnaamijkan waxa uu yahay barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibadiisa intuba in ay hambalyo ugu diraan shabakada warbaahinta Shabelle oo 19 sano jirsatay Shabelle inta badan waxa looga bartay inay baahiso wararka siyaasada gudaha iyo waliba dibada iyadoo mar waliba qabata barnaamijyo ka hadla wadciga siyaasiga ee dalka ka jira shabakada warbaahinta Shabelle intii ay jirtay waxa ay qabatay barnaamijyo aad u fara badan oo ku qotoma arrimaha siyaasadda iyadoo oo tabisay warar badan oo la xiriira siyaasadda hadaba siyaasiyiinta ayaa iyagu waxa ay qaadanayaan kaalintooda kaga aadan xuska munaasabada 6 May oo ku beegan 19 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo aasay shabakada warbaahinta Shabelle. Gordow waxaan idin soo gudbin doonaa hadii Allah wadale uu raali ka noqdo qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo iyagu hambalyo hawada u marinaya dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabelle. وهجاك مركلة يا مركلة معلم ونكسن ميل والبو أتجوكتان داو ديال siyaasiyiinta halkan ay kugu soo bandhigi doono ayaa waxa ay isugu jiraan siyaasiyiin xilalka haysa dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba siyaasiyiin aan ka haynin intuba hadaba qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir sida gudoomiyasha degmooyinka Dharkeenley Kaxda iyo sidoo kale Shibis ayaa waxa hawada sare ay u mariyeen shabakada warbaahinta Shabelle hambalyada ku aadan 6 May oo ku beegan 19 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay shabakada warbaahinta Shabelle gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf gudoomiyaha degmada Dharkeenley Guhaad Sheekh Xasan oo isagu la fahantiisa ka mid ahaa bahda saxaafadda iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Shibis oo isna ka mid ahaa wariyaashii u soo dhowr adeegay isla markaana ka soo shaqeeyay shabakada warbaahinta Shabelle ayaa hawada sare waxa ay u mariyeen maamulka shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabelle hambalyada ku aadan 6 May iyaga oo ku tilmaamay Shabelle in ay tahay warbaahin dhexdhexaad ah in muddo ahna ka soo shaqeynaysay dalka isla markaana u soo dhowr adeegtay dhibaatooyinkii ka jiray Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaana ay ku amaaneen maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabelle sida firfircoon oo ay ugu adeegayaan bulshada Soomaaliyeed isla markaana ay ugu soo gudbinayaan wararka xaqiiqda ku saleysan waa kuwan siyaasiyiintaasi gudoomiyasha ka ah qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee kala ah degmooyinka Kaxda Dharkeenley iyo Shibis oo hambalyadooda la wadaagay shabakada warbaahinta Shabelle. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Zakariya adiga iyo kameramankaaga aad ku mahadcelinna. Warbaahinta Shabelle runtii waa warbaahin ka mid ah warbaahintii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho. Runtii waana warbaahin bulsho badan ay ku xiran tahay. Macluumaad wanaagsan oo bulshada ku dirsatana soo gudbiso in 19 sano ay warbaahinta shaqeynayso waa guul weyn. Waana hambalyeynayaa
هانا ليا هاي وحوين أبو شدو إنسان هالكاس كسي وذا كنتي وريال تياله أو ما أنت جيجي سومالي عنك هيا أربعين تكسر شقيسي أو صاحب ذي أو ترى بدنا يكوجران وأنا كفر حسن هاي إن أربعين تشبهه لحد مي مركل قد بالدقيس سالي تمن سنة جيرس إن جيرستي وحرجيني نا إن أي تاريخ ربط أي نقط أربعين ده حرابة أو جيل بجيل كسي دم بأوسي قد بيسو أو سنة بدن إن شاء الله تعالى سيجرتو أربعين تشبه له شغاله هذا ما ملك هذا ملكية ده بتكيس كله لمان إللي استياشوا ونوقهم بليانة يا جوش التاريخ يا مدة داس در سو جرتي معلومات كردون وجد بيني سبل شدة كنتي شبه له حليدي قوري شقيني سي وحيابي عنك كأهد وحكمد أهد شيء كوي جنيس وجد بيسو حاسس تعلو كن لبدي لبدي كوني سدحني هبينكي سدح سعبر مركل جارين شيء كوي سودين جرتي تاسو نقطتي إن مجال دورن أي سامين كويرت دبعا ولي شغدي ما أنت تي في ديجيتال إسكتي بده شيء أجاسمة عن صاحبنا أو كريسكا لا يا أجاسمة كه فرنتي أو سلف تركيز مدة در عند رصاص شقيني لابد كوني سددي بهودا جاهن أصحابك لو ترى بدنا أو هذا شقيني أو دبعا نادي بقى كميت هاي كنجرتو فرنتي حرجينينا شو بيا الجيل البدن إنه صار دونتو وهذا وربعين ويكون تاو أكاديمية أو ما أنت سعري تمن سنة مركي وربعين جرتو فرنتي وأكاديمية دكتور هاي غفكة دي و سعري تمن سنة وبرشاد وبلاي بالهاي هرجع عدو مر الهاي مركو أكاديمية حرجينينا إن أي ماشي جوك تكسي تلابسته فرنتي وربعين برشيد أي مسنت أنا ويتاي كم سنتين بسم الله الرحمن الرحيم شباب لطيف رنتي أنا نجكم هذا علينا إن شقده وأنا أحسن هذا هالسين برشيد الصوماليات دافع عالم خلاج جوكتي عاصمة دبا وحان لنا رنتي سجالي طبعاً كانت تجرتين شقق هذا بدنا ذقبتين أو ضلك ذقبتين أو مدة صومال ذقبتين شقون وحان نجكم هذا علينا إن مدة صومال أنت بسان مركزته وحابها وأنا أحسن حق غذا كترجمها وحان لنا همبليو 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 سنة جرو وأنا أحسن أنا وفر حسن هاي سنة جوري سجالي طبنات إني تهاي مانتا أنا وفر حسن هاي وحنا لنا همبليو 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 مركنا والله شباب لو حنكو حسستا إني تهاي رنتي حلي وحاي صوم مرتا إذا عد كلي أحد حياب أنا كوسو برينتا سكدم بيسو حنكو حس شباب لا إني تهاي ورباهنتا ورباهن إذا أول دلقات كبدن أما أول نبرك أذك كسر شقي دلك صومالية ونقول هنا ظروف بدن صومرتي ظروف بدن كسر شقي سي إذا ورباهن طلنا كسر شقي سي هذا ظروف أيد جوري كسر شقي سي نقول هاي كنتي وحياة بدن الله حاسس تاجر أو أول ترى بدن وحان الله مرك همبليو هلك كسر ده وردي جينا شقوا رأسنا دلك وهاي سين سين اللي بجبار إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم رمضان كريم وسلام يا سكري يا كاميرمان هذا يعني إذا عادي تي في شبلة waxaan rabaa inaan maanta halkan waxaan baliyeeyo maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta shabeelle oo u dabaaldegaya sanad guuradii 19aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay shabakada warbaahinta shabeelle dhabahantii 19 sano oo waxa ay ka dhigan tahay warbaahin madax banaan oo ka hirgashi gudaha Soomaaliya gaar ahaan caasimadda Muqdisho shaqaalaha iyo maamulka sare ee idaacadda waxaan leeyahay hambaliyo shaqaf aan oo muuqata ay dumada Soomaalida soo qabteen dalka halka uu maanta uu taagan yahay aan qayb ba ka tihiin ama kaalin muuqata ka qaadateen dalka halka maanta uu joogo marka waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo 19 ka sano oo ay shabeel jirtay waxa ku nafayay shaqada ay umada Soomaalidu haysay idaacada in ka badan 10 saxafi oo isugu jiray agaasimiyaal iyo wariyaal la dilay iyagu waa adeegii umada Soomaaliyeed iyagana waxaan rabbi uga barayaa maadaama lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan Ramadaan inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala naxariis jana ka waraabiyo qoysaski iyo asxaabti ay ka tagaan samri iiman oo aan qayb ka ahay dhamaanteed samri iiman oo eeb ka siiyo sidoo kale waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaa wariyashii ka soo shaqeeyay shabeelle waliba xaaladihii ugu adkaan ka soo shaqeeyay marka waxaan leeyahay maamulka iyo shaqaalaha hadda hawsha wada waxaan leeyahay hawsha aad u haysan shacabka Soomaaliyeed dardar geliya laba jibaar hanay jabina shabeelana waxay tusaale u tahay warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho dhabaanta shabeelle waxaan ku xasuustaa in ay tahay idaacad dhexdhexaada wararka ay baahineyso u tabaysa si hufan dhabaantina waa meesha kaliya oo sourciga laga qaato warka maanta dalka ka jiro sidoo kale shabeelle waxaan ku xasuustaa
inay tahay idaacaddi bilowday tartan qoonaadka bisha barakeysan Ramadaan oo maanta dhabahantay ay wadaysadaan inta badan idaacadaha iyo TV-yada madaxa banaan ee ku yara gudaha dalka shabalana waxay ahayd idaacaddi bilowday tartan qoonaadka bisha barakeysan Ramadaan ee sidoo kale barnaamijyo waxa jira dhaxal gala oo ay sheekooyinka ay ka mid yihiin oo ay shabeel bilowday maanta ay baahiyaan warbaahinta kale madaxa banaan ee kool gasho magaalada Muqdisho marka shabeel waxa ay role model u tahay ama tusaale ay u tahay warbaahinta madaxa banaan ee hadda ka howlgasha dalka iyo kuwa rajaynaya inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya. وهجاك داوديال يدغستيال ولي واحد داونيسان تلفزيون كا شبله يدو سي توسا اد انوغلا سوتان اذاعه شبله موجد اف ام ادركيدو يحي 100.5 ميغاهرتز مالين وناغسن ايان ماركلا ادين لينهي سند غورو وناغسن و 19 سنه غوردي كسو وريغتي ماركي لا اساساي شبكه ورباهينتا شبله او كميدا ورباهينتا مدخ بنان اي كجيرا دلكا شبله وحياو بدن اي كغا دوونتahay ورباهينتا كاله waxay fudud dhaxaad u tahay warbaahinta iyadoo ku guuleysatay abaalmarino kala duwan shabeelle ayaa waxa lagu xusuustaa soo gudbinta warar dhaxdhaxaad ah oo ku saleysan xaqiiqda shabakada warbaahinta shabeelle waxa ay jirsatay 19 sano markale sanad guuro wacan dhanka kale taliska booliska Soomaaliyeed ayaa isagu waxa maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta shabeelle oo u diray hambalyada ku aadan 6 May isagoo ugu hambalyeeyay shaqada adag oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waxaana ugu baaqay wariyasha iyo maamulka shabakada warbaahinta shabeelle in ay sii laba jibaaraan hawlaha shaqo oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waa kan afayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku hadlayay magaca taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed oo shabeelle ugu hambalyeeyay 19 sano guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay shabeelle oo ku beegan 6 May aad aan u mahadsantihiin annagu ka faa'iideysanayna fursadan waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo dhamaan shaqaalaha iyo maamulka warbaahinta shabeelle maanta oo 6 May oo ku beegan maxaa la yiraahdaa sanad guuradii 19aad ee aasaaska idaacadda shabeelle dhanka kale waxaa xusid mudan shabeelle waxay ahayd idaacadihii farakuturiska ahaa ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya oo soo dhawaan adeegay oo si maartay qoto dheer uga shaqeyn jiray isla markaana dadka warbixinada dalka iyo daafaca caalamka waxa ka dhacay gaarsiin jiray waxaa jiray in shabeelle ay ahayd idaacadii ugu horreysay ka mid ahayd oo bartaargad u noqda argagixisada iyo qaswadayaasha sidii loo damiyo isha kaliya ummadu wax ka helaan marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto shaqaalihii iyo maamulka idaacadda shabeelle shaqaalahii iyo wariyashii saxafiyiintii ka shaqeyn jiray naftooda kuwa iyagoo shaqo qaran ummadda u haya oo ummadda gaarsiinaya wixii caalamka ka dhaca kuwii kaloo ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo marka munaasabadan 19 guuradii kasoo wareegtay aasaaska idaacadda shabeelle aan uga hambalyeynayna anoo ku hadlaya afka taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ugu horeeya taliyaha ciidanku marka waxaan leenahay hambalyo warbaahinta shabeelle barnaamijka gaarka ah ee hambalyada siyaasiyiinta ayaynu ku jirnaa siyaasiyiin aad u fara badan ayaa iyagu waxa ay u hambalyeeyeen maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta shabeelle shabeelle oo 19 sano jirsatay ayaa waxaa lagu xusuustaa soo bandhigida barnaamijyo tayo leh oo la xiriira dhanka siyaasadda
dadka iyagu sida tooska ugu xiran shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in barnaamijyada ay aadka u xiseeyaan uu ka mid yahay barnaamijka qubanaha wararka shabeelle oo ah barnaamij siyaasadeed isla markaana lagu falanqeeyo wararka siyaasadda la xiriira isla markaana lagu soo bandhigo wareysiyo la xiriira arrimaha siyaasadda dhanka kale maamulka gobolka banaadir ayaa hambalyo ku aadan 6 May waxa uu u diray dhammaan maamulka iyo shaqaalaha shabakadda warbaahinta shabeelle oo ugu horeeyo guddoomiyaha shabakadda warbaahinta shabeelle cabdimaalik yuusuf agaasimaha shabakadda warbaahinta shabeelle abuukar sky iyo sidoo kale dhammaan shaqaalaha shabakadda warbaahinta shabeelle maamulka gobolka banaadir ayaa ku booriyay shaqaalaha shabeelle iyo maamulkooduba in ay laba jibaaraan howlaha ay u hayaan bulshada iyaga oo ku ammaanay doorkii wacnaa oo ay ka soo qaateen tabinta wararka ku salaysan xaqiiqda xilli ay aad u adkayd marxaladda haatan waa marxaladda dalka uu ku jiray afhayeenka maamulka gobolka banaadir saalax dheere oo ku hadlayay magaca maamulka gobolka banaadir ayaa shabeelle u diray hambalyo la xiriirta 6 May 2019 guradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay shabakadda warbaahinta shabeelle waxaan marka hore hambalyo leeyahay dhammaan shaqaalaha howlwadeennada iyo maamulka sare ee idaacadda iyo TV-ga shabeelle oo runtii aan ugu hambalyeynayo waqtiga fog oo ay soo jireen ay ka soo wareegatay aasaaskii idaacadda oo sanadkan ay ku beegan tahay 19 sano guurada ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay idaacadda iyo TV-ga shabeelle runtii waayaha idaacadda TV-ga shabeelle in badan ayaan kala socday xilligii la aasaasayay ilaa iyo xilligan la joogo waxaan hubaa inay wax badan ka bedeshay wadciga saxaafadda Soomaaliyeed iyo weliba kana qayb qaadatay dibudiska dalka iyo qaybaha bulshada sidii loo wacyigelin lahaa waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka ugu sarreeya TV-ga idaacadda shabeelle howlkarnimada iyo dadaalka ay soo muujiyeen inta ay jireen iyagoo ka soo bilaabay idaacad ku biiriya TV mustaqbalkana aan ka filayna inay wax badan ku soo kordhin doonaan saaxadda saxaafadda dhammaan shaqaalaha iyo weliba horwadeennada TV-ga idaacadda waxaan leenahay hambalyo sanadkan kan xigana ku gaara bashbash iyo barwaaqo iyo weliba horumar baaxad leh ee ku soo kororta saaxadda saxaafadda runtii sidoo kale anigu ka faa'iideysanaya maadaama lagu jiro bisha May 3 Mayna loo dabaaldegayay maalinta xorriyadda saxaafadda waxaan sidoo kale maamulka gobolka ahaan aan dhambaal hambalyaha u direynaa dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan naga go'an mar walba inaan wada shaqeyn dhow la yeelano saxafiyiinta Soomaaliyeed annagoo si dhowna ula shaqeyna TV-ga iyo idaacadda shabeelle kana wada shaqeyno sidii loo horumarin lahaa dalkan iyo magaalada Muqdisho bulshada haddaba shabeelle waxa ay ka soo bilowday idaacad waxaana haatan ay la jaanqaadaysaa habka tabinta wararka qaabka caalamiga ah ee dhanka dijitaalka waxa ku soo kordhay TV-ga waa TV-ga shabeelle taasi oo la tilmaamay in ay ka mid tahay horumarada shabeelle ay ka gaartay dhanka warbaahinta shabeelle oo la hadasha dhammaan qaaradaha caalamka ayaa iyadu waxa ay soo bandhigtaa barnaamijyo iyo warar la xiriira arrimaha siyaasadda dalka waxaana is soo taraya hambalyada ay jeedinayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwaasi oo ku ammaanaya shabeelle doorka dhexdhexaadnimo oo ay ku leedahay siyaasadda dalka wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta hambalyada 6 May 2019 guradii ka soo wareegatay markii la aasaasay shabeelle u diray maamulka iyo shaqaalaha shabakadda warbaahinta shabeelle iyadoo ay xusid mudan tahay in Al-Cadaala lafahantiisa uu ka mid ahaa wariyaashii udub dhexaadka u ahaa shabakadda warbaahinta shabeelle mar uu ka mid ahaa wariyaasha shabeelle
waxana uu ka mid ahaa wariyashi la soo qaybsaday xaaladii adkayd ee burburka ee dalka uu ku jiray isla markaana dagaalada xoogan ay ka soconayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya Al-Cadaala Haatan waa wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa hambalyo ku aadan 6 May uu u diray shacabiga Soomaaliyeed gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabelle بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحنجع الله هالكان إن أن حنبليو وقدرو مامولكا ووسرعي ودوي عبد المالك أغاسي أبو كرسكاي شغالها إيو هولو دي ندا أصحابتي إيو بهدي راديو شبهل إيو دليستياشا إيو داولياشا شبهل وحن لاي حنبليو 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 سنت قولد إن نباتنات إلهي نبات إيو برواقو إيو هرمر هذي كوغارسيو farxad iyo karaamo iyo sharaf ay ii tahay inaan ka mid ahaa baad Shabeelle meel aan ku soo barbaaray meel aan jeclahay meel aan aad iyo aad u xiiseeyo meel dadka Soomaaliyeed muruutooda ku weyn inay tahay marka waxaan leeyahay marka la hambalyo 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 shaqada aad haysaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed si hormariya dadaalkiina si badiya waana mahadsantihiin Shabelle tagtay oo tanaaday waxa haatan ay hiigsanaysaa horumar kala duwan siyaasiyintuna waxay ugu hambalyeenayaan maalinta 6 May ee ku aadan sanad guuridii 19aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay shabakada warbaahinta Shabelle oo markii ugu horeysay laga aasaasay degmada marka ee xarunta gobolka Shabeelada Hoose Xuseen Maxamed Faarax Aydiid waxa uu mar uu soo noqday ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka waxa Shabelle maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba ugu hambalyeeyay sanad guuridii 19aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay shabakada facaween ee warbaahinta Shabelle بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحاف فرحد ويني اه بيش مي اللي حديدة عساسة دي سنة قردي سقالي تومنات عساسة دي شبال ورباهين تيدة وحان اقوم هاد علنا يا قدومي هيدة يا عساسة انتو يلا هانشاه دادك اسكاله انت بو يو نمان انت كسوش غيسي انت مرحومين دمتي الله ونحريستو انت نولنا وحان اقوم بلينا يا سيدة فرفعنون دله وشقيين in Soomaaliya ay gaarto hal cod iyo xor midnimo ah inay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya in siyaasadda dooda siyaasadeed iyo horumarinta xagga preska waad ogtihiin caalamka aan ku noolnahay waa qaybta ugu muhiimsan way inay gaarsiiyaan xuquuqda qof walba muwaadin ah oo siyaasad hami ka galo in xuquuqdiisa helo qof kasto muwaadin ah Soomaaliyeed inuu Shabelle la shaqeeyo waxaan ogahay in lagu xadgudbay madaxda badan mas'uuliyiintii dawladda ku meel gaarka ee dawladda ka dambeeyay in lagu xadgudbo xuquuqdooda lagu baabiyay la garaacay xabsi la galiyay wasiirro oo magaranaysa ay galiyeen arintooda waxaan ka mid ahay ragii ka halgamay arintaas anoo kanbala joogo international kan u sheegay in xurriyadooda si degdeg ah lagu sii daayo waxaan sidoo kale in rabaa inaan ugu hambalyeeyo maalintii aan mas'uuliyadda qabto Shabelle waxaan ka dhigi doonaa cidaadaha qaranka ugu shaqeeyay oo sida goonida bilad goonin loo siin doono maadaama ay mar walba xurriyadda xorka codka xorta ah ay aad ugu shaqeeyeen Soomaali inay muwaadiniga Soomaaliyeed uu gaaro xuquuqdiisa in la ilaaliyo codka xortana ay gaarsiiyaan waxay u galeen ijtihaad aad u badan ay u galeen waana ugu mahadcelinayaa in waxaan ku dhiirigelinayaa inay mar walba wadaan hawshaas wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh
danka xildhibaanada kama marna xildhibaan maxamed cumar dalxa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee soomaaliya hambalyo ku aadan maalinta 6 may ayaa waxa uu u diray shabakada warbaahinta shabeelle gaar ahaan maamulka iyo shaqaalaha shabeelle bismillaahir rahmaanir rahiim wa idin salaamayaa marka hore shabeelle radio salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu كل عام وانتم بخير سلامت اسلامك كدب وحان اذن كوكو هم بليين يا سند جوردا ساقال ايو طبنات يا دو دبال دقيسان مالنتي شابه اللي دي بدا لو آسي اذا عدي نانا اي هودا سوق شي ayadoo xilli adag waqtigaasi waddanka uu ku jiray oo ay aad u yaraayeen ama u koobnaayeen bo idaacadaha runtii dadka inay u adeegaan ay ka baahi tiraan akhbaaraadka gudaha iyo dibaddaba ee aan runtii aan xusuusto oo weliba deegaan ay u ahayd bakaaraha wariyaal naftood hurayaal ah oo aad markaasi u dhiiranaa ee ay ka shaqaynayeen iyada iyo on africa idaacaddii la oran jiray xaqiiqatan shabeelle dadka yaqaana taariikhiyan idaacadaha wax badan waddanka runtii usoo dhabar adeegay ayay ka mid tahay waana dad xaqiiqatan naftood hurayaal nimadooda ay caddaynayso tirada ayaga ay kaga dhimatay shabeelle wariyaal wax lasoo koobi karo oo maaha oo qiimo lahaa oo bulshada ma aragtay aad u jeclayd si kastaba yacnii haad noqoto qof weliba taariikhda ayaa qorayso xusayso wuxuu waddankan ka soo qabtay ama wuxuu ka soo galay dalkan meeshii laga keenay iyo dowladnimadii iyadu burburtay sidii ay ku soo hanaqaaday ama ha noqdo siyaasi ama ha noqdo oday dhaqan ama ha noqdo aqoonyahan ama ha noqdaano ururada maanta ee bulshada saxaafadana ee ay hormuud ka tahay warbaahinta si kastaba ha ahaato shabeelle waxaad ku mutaysateen ciddii ogna way og tahay taasi in aad heshaan bilad caalami ah oo laydinku maamuuso hawshaas adag ee idinka aad u soo qabateen dalka iyo dadka soomaaliyeed maantana xurmadaasi iyo samirkaasiba wuxuu idin soo gaarsiiyey inaad t v ee aad ku soo dartaan oo cod dheer oo barnaamijyadii awalba waaye aragnimada aad u lahaydeen aad u beddeshaan idaacadda maanta arag iyo maqal labadaba taasoo aan idinkugu hambalyaynaayo iyadana dhinac kale marka mar weliba barnaamijyadiinana aad baan ogala socdaa sida hadda aad wax ku wadaan ee weliba dhexdhexaadnimada iyo dadka maaragtay soomaaliyeed ku bogaadinta nidaamka dowladnimo ilaalinta nabadda horumarinta yacnii arrimaha bulshada wax kasta oo idinka aad maanta dadka aad u soo bandhigtaan oo runtii idaacadaha dadka dhexdhexaadka ee ay dhegaysanayaan oo ay kaga baahi beelayaan baraha bulshada oo badi hadda noqday mid aad yacnii jahawareer u abuuray oo ay qeyb ka noqdeen yacnii xasaradaha dalka maanta ee ka jira dad aanan runtii badi etakiskii warbaahinta aanan dhowrayn oo aanan lahayn waayo aragnimo warbaahineed ama saxaafadeed ama warfaafineed inta badan ay saameyn ku leeyihiin laakiinna xaashaaya waad ku ammaanan tihiin mid hore iyo mid dambeba taariikhdiina sida aad u halgamaysaan oo aad ugu adeegaysaan dalkiina iyo dadkiina halkiina ka sii wada mar weliba
qof waliba waxa uu sameeyo wanaag iyo xumaan kulleyba dalkan waa la xisaabin doonaa maalintay ahaataba ilaahay hortiisana way sugaysaa. صحافته أما إعلامك أما ميديو هو وسلاح ذو حدين وسيف لما أفوت هدي حمان لو استعمالنا وحبا بإسا حميسا لباتيسا هدي دنع في عن لو قاتنه وحب سيسا وحور مرينيسا إلهي هيدن كدقو كوا ودن كودا عد كودا وأذيغا وحكو لسا وحكو دمياء أنا نقنن سيدا أي قاركود كسفو بين maaragtay saxaafadda dadka ee ayaga lugaha kula jiro ama faraha kula jiro aad baan idin salaamayaa, hambal yaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adinka iyo ummad soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo codkayga maqlayso. markana waxaynu u beereynaa dhanka iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa hambalyo diiran waxay u dirtay maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle iyadoo ku amaantay doorka Shabeelle ay ka qaadanayso nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Maxamed Ibraahim Macallimo oo isagu la fahantiisa mar ka mid ahaa bahda saxaafadda Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray maalintan facaween ee 6 May. Maxamed Ibraahim Macallimo waa afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hambalyo diiran ayuu u diray isagoo ku hadlaya magaca xukuumadda, maamulka iyo shaqaalaha shabakada warbaahinta Shabeelle. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Shabeelle oo u dabaaldegaya sanad guuradii 19-aad ee kasoo wareegtay aasaaska idaacadda. runtii idaacadda Shabeelle waa idaacad weyn oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, kasoo shaqeysay xilliyo adag, dhibaatooyin fara badan la kulantay, wariyaal badan oo u shaqeynayay la bartilmaameedsaday, qaar la dhaawacay. Runtii waxa ay qayb ka ahaayeen horumar weyn ay ka qaateen dalkan, inay dadkiisu ay macluumaad helaan, waxay ka shaqeeyeen horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradan, waxaana u rajaynayaa sanadkan kiisa kale inay ku gaaraan horumar iyo baraare. Dhammaan wariyaasha iyo cid walba oo ka howlgasha idaacaddaasna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo maalinta 6 May. Dhammaantiinba waxaan idin ku hambalyeynayaa maalinta. Lama soo koobi karo waxqabadka Shabeelle ay u hayso bulshada Soomaaliyeed, iyadoo lagu xasuustay Shabeelle sheekooyin siyaasadeed oo ay u soo bandhigtay bulshada Soomaaliyeed xilli xaaladda dalka ay aad u adkayd. Sheekooyinkaasi waxaa ka mid ahaa sheekadii la oran jiray Qoomamo, sheekadaasi oo erayadii lagu xasuustay ay ka mid ahaayeen maliibanayaashii lagu liibaanay, taasi oo keentay in boqolaal ka mid ah dad markaasi ku howlanaa falalka dhana ammaanka, isla markaana shaqsiyaad ay ku shaqaysanayeen in ay hubkii ay dhigaan, isla markaana bulshadooda ay qayb ka noqdaan. waxaana sheekadaasi ay qayb ka ahayd sheekooyinkii Shabeelle ay u adeegsatay hanuuninta bulshada, waxaana ay noqotay sheeko taariikhi ah oo siyaasadeed oo dadku ay u aayeen, isla markaana laga dhaxlay waxyaabo badan oo dalku haatan u hiigsanayo, iyadoo sheekooyinkaasi lagu soo bandhigi jiray dhibaatooyinka colaadaha ay leeyihiin, dhibaatooyinka ka dhasha colaadaha ee qaxu uu ka mid yahay, dhibaatooyinka kale ee abaaraha, iyagu la fahantooda qaybta ka ah waxyaabaha ka dhasha colaadaha. Shabeelle waxa ay door weyn ka qaadatay dhexdhexaadinta dadka siyaasadaha isdiidan, iyadoo u furtay barnaamijyo ay ku doodaan, isla markaana ay ku soo bandhigaan aragtidooda, sida barnaamijka Dooda Jimcaha oo ka mid ah barnaamijyada aadka u xiisaha badan ilaa haatan ka baxa shabakada warbaahinta Shabeelle, si dadka siyaasiyiinta bulshadu ay u dhageystaan, ay u maqlaan, isla markaana iyagu ay go'aan kaga gaaraan. Shabakada warbaahinta Shabeelle waa shabakad fac weyn, isla markaana qayb weyn ka qaadata
horumarka dalka sida dhaqaalaha waxbarashada iyo sidoo kale siyaasadda shabelle waxay ka mid ahayd warbaahinadii madaxa banaanaa ee ugu horeeyay ee ka aasaasmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya xilli dalku cagaha kula jiray burbur amni waan u mahadcelinaynaa dhammaan siyaasiyiintii nagala qayb qaadatay barnaamijka hambalyada siyaasiyiinta oo aad si toos ah kaga daawanayseen telefishinka shabelle isla markaana aad kala socoteen idaacadda shabelle moojada FM dhirkeedu yahay 105.5 megahertz barnaamijkan gaarka ah oo aynu ugu dabaaldegaynay 6 May 2019 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay shabelle waxaa idinla socodsiinaya aniga Zakariya Axmed Muuse waxaa dhanka farsamada ii joogay Xabiib tan intaan dib u kulmi doono barnaamijkan la mid ah waxaynu idin leenahay sanad guuro wacan Ramadaan Kariim Ha, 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 ha